adduunyada ilaahay ilaa marbay ida ku jiraan ba leedahda so marka la sheekeynayo ku waxa la qeyliya codka sareba loo qaada markuu sheekaysanayo ilaahay nabiga xaafadaha jaar ku dhanbaa isku soo baxa waa la yaabaa sas baa la qaada iskadaayto dariiqa socotaan soo leexataa ardaan maayo sidan darbiga ku istiraalo iyo waxaan arkay walaal qayb.